maamulka Hirshabeelle ayaa ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ah ay ku qaadeen deegaanka Hilowlagaab. Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in ay Al-Shabaab xilli dambe oo xalay ahayd weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen deegaanka Hilowlagaab oo ah xadka kala qaybiya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Afayeenka maamulka Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Cirro ayaa sheegay in dagaalka Al-Shabaab halkaasi lagula galay oo socday in ka badan 3 saacadood jab xoogan lagu gaarsiiyay dagaalamayaasha weerarka soo qaaday. Afayeenka maamulka Hirshabeelle waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya ay farxadka Al-Shabaab ku baacsanayaan hawdka Galgaduud. Waxa uu sheegay in ay dagaalka ku geeriyoodeen saraakiil ciidan oo ay ka mid ahaayeen Taliye Xasan Cali Indhoole, Cabdulqaadir Maxamuud Maxamed Teesto, Ciise Qooley iyo Axmed Nuur Shiine iyo qaar kale oo dhaawacmay. Hadalka afayeenka Hirshabeelle ayaa yimid xilli saakay Al-Shabaab ay sheegeen in ay la wareegeen deegaanka Hilowlagaab, iyagoo sheegay in ay cagta mariyeen saldhig ciidan ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya.